shirka guddiga farsamo ee maamul baahinta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoow ee xarunta dowlad goboleedkaasi kadib muddo laba maalin ah oo halkaas ka socday. Shirkan oo shir guddoominaya agaasimo ku xigeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdiwali Timo Cadde waxaa ka qayb galay agaasimiyaal ka socday wasaaradaha bahwadaagta laha mashruuca maamul baahinta Puntland. Gudoomiyaasha degmooyinka mashruucu ka socdo, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah ee barnaamijka taageera, saraakiil madaxtooyo iyo mas'uuliyiin kale, xiriiryaha maamul baahinta madaxtooyada Puntland Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay kaalinta uu xafiiskooda ku yeeshay maamul baahinta Puntland iyo shirkan farsamo. Ku qabanay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland shir la isugu keenay degmooyinka Puntland 8 ka mid ah oo maamul baahintu ay ka hana qaaday iyo wasaaradaha qaabilsan maamul baahinta oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, arrimaha gudaha iyo wasaarad kale oo fara badan, howlaha guud. Waxaa marka aduu maanta iyo shalay maxay noo qabsoomay inaan wareejino qaybii ugu horreeyey ee waxbarashada aasaasiga ah, waa dugsiga hoose ee fasalka 1aad ilaa fasalka 8aad, iyo caafimaadka maxay yahay aasaasiga baraha caafimaad wax loo yaqaano, oo degmooyinka Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Galkacyo tijaab ahaan loogu bilaabayo. Halkan loo fadhiyey waxaa laisla falanqeeyey, laisla eegay heshiiskii dhexmarayay dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo la xiriiray daadejinta adeegyada noocaasa, aduu si guul ay ku soo dhammaatay. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.